الحراري وداديو ان برامجك اد برويه راه وبرنامج سياسي او كفتن سياسي راه او ان نخلاين ان اوجيدين ان سدا اي سو وناغسن وددك او تبيو برامجك اد برويه له برامج او سيكار هانان وحانو هله نكلي ياسين او اه نين برنامجك سدا انو ولو تخ او تخنا او كره او هله او دغيستا بوسلكيس يسود برنامج كو ودانا و اد يا بنوهر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مدعي هو قاسم عبد النور عبيد وحن دقن هي دلك النوروي مقاله اصلا سؤال بدي ودي سؤال تركبتك السياسه دا من كان ليراد علي حراري سيدي بعد عرفتها aan ala xaraare horta kaftanka siyaasadda runtii horta barnaamijyada aan xiseeyo barnaamijka ugu qiimaha badan yaan oran kara weeye aan runtii kaftanka ma arkaa anigu inay tahay arintu waa arin xasaasi ah waliba oo dhab ah soo gartay ma aan arintaasna waxaan leeyahay ala xaraare iyo tiimkiisa aad baad ugu mahadsantihiin arrimaha sida aad ma garanaysaa faahfaahsan oo aad u qaadaa dhigtaan barnaamijkiinu barnaamij waxa weeye yani xaqiiqda ka tarjumaya sida runtii markii loo hadlo oo inta badan bonbonis iyo yani iska dacayada been aysan ku jirinin marka boqolkiiba boqol waxaan oran karaa barnaamijkaasu barnaamij hore u socon doona kadibna waxa weeye mataqaanaa tv iyo heer caalami noqon doona oo yani hor usocod badan samayn doona inuu yahay ayaanu arka marka dhammaan waxaan leeyahay cali xaraare iyo maxaan ku yiraahdaa iyo nin kale iyo maxaa rag ilo magacsan yuusuf biyen dacaale dhaale dhammaantiin waan salaamayaa waxaan ku salaamayaa dhammaan maxaa ku yiraahdaa bulshada soomaaliyeed ee joogta dalka norway magacooda marka waxaan leeyahay arrintaas la wado waan ku mahadcelinayaa sida aad maaragtay barnaamijka aad maaragtay waxyaalaha daasoon aad u soo bandhigtaan aad baad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaa joogtaanba asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala maxaa talaa wallahi talada waxa weeye anagu shacab bakaanu nahay ama makaanu nahay waxaanu doonaynaa inaanu wararka xaqiiqooda inaanu helno بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنت وناكسان دمان باقياتنا داوني ساي كسو دوادها برامش كيني كفتان كا سياسة دا برامش كفتان كا سياسة دا وحاد آلا بحال كدوتان تدواد كيبا هالمر سعادها نقرأ برامش كاسي وحا ستو سا ودوان كتان كالسن تي في داو ديال برامش كاسي وحا اسكسو دي بريدا وعلى حرارة هل كان ينو سو تيرين دوا آنيقا إيا ياسينا وارديال بكناي عالم حاضر صح وإيا wardi wa sawtan dhexda ugu jirmada cali inteenan bilaaban maanta wax wada tamid kii hore ka duwan oo qiyaas waxa kale ugu qiyaas jiray loo aan waxa weeye horta waa cabirka dhererkaaga ayaad ku qiyaas karaysaa waxaan kale u soo xidhay somaliland waa tan doorashooyin ka socdaan marka cabirka doorashooyinka ayaan ugu talagalay in si cabir midabku wuxuu weegyahay wadani maya kan waa yellow wadani kood waxa weeyaan waa pink xogaa okay waa waa anaga niri qolooyinkii aan orange ga orange waa orange kood qoladii buru ha midabka go'ay qaataan wax qoladaas isku midab yihiin ma oreyn qoladaas yihiin laakiin waa uma gafeynay waa isku midab waa yahay ma wax istaraamal maale intaan hadhow video markuu soo baxo aan lagu mashquulin ninkan muxuu xidhan ka sigaarsiiye su-aasha waxaan isiraa lahaan maadaama barnaamijka uu yahay kaftanka siyaasadda dharka laftiisu waa inuu kaftanka qayb ka yahay waa yahay waxaan ka bilaabi doonaa jubbaland haw fiican oo ammaan leh in lagu ammaano ay mudan yihiin ay qabteen maamulka ka jira nin ayaa gabadh uu la sheekaysanayay boosaaso wuxuu damcay uu isku dayay inuu kufsado gabadhii markay isdifaacday oo cabaar firfirlaysay ayuu dabeetana si arxan darro ah qorigii uu sitay xabad wuxuu kaga dhuftay weliba meel halisa dhinaca ilmagaleenka ayuu kaga dhuftay gabadhaasi aad bay u dulman tahay cusbitaal bay ku jirtaa xaaladeedu ilaah bay leedahay ninkaa markaa dee mujrimka ah ee naxariis darada ah ee gabadha walaashii u quuray inuu malaha dhuruaaga loo qaadan lahaa oo dhuruaaga de iyo gabadhu si unbay kula bixilaayeen nin kula dhasho walaalka ah oo ay aamintay oo ay kalsooni ugu tagtay oo sidaa ugu abaalguday ayuu arrinkaas u sameeyey dabeetana markii sawirkiisa mediaha lasoo dhigay social media
ayu baxsaday oradku wuxuu ku tagay Jubaland Jubaland maamulka maamul goboleedka Puntland ayaa iyaguna soo jeediyay in ninkaas meel kasto joogo la soo qabto haye iyadoo la sii ogyahay ayaa marka ciidanka police iyana suuuda Jubaland soo qabteen haye dabeytana waxay u gudbiyeen Puntland maxkamad ayaa la soo taagi doona dabeytana cawaaqibkiisa ayaa la marin doona marka uu horeysa horta kuusashada tii horeysay maaha barnaamijyadii hore oo 7-8 bilood ka hor ayaa waxaa jirtay inaan u bixiyay sanadkan 2017 ka Soomaalida dhinaceeda sanadkii kufsiga imika caalamka hadii la tiriyo kufsiga iyo waxa iyo walaga gudbay moogta waxa jira cudurro laga gudbayo ay ka mid tahay TB oo kaliya oo si dabar go'aysa polio oo kaliya moogta kufsiga wuxuu ka mid yahay noocyada laga sii gudbay oo laga tagay laakiin Soomaaliya ayuu wali ku cusub qayb ka yahay waxa uu qayb ka yahay dagaalada ay Al-Shabaab iyo isqarxinta ay wadaan mid la mid ah ayuu kulli aniga xaqayga miisaankiisu uu ka yahay inta cadiyo loo geysto gabadh aan inaga dhaqankeenuna meelo badan ayaa wax mooda in xeerosaad ki wax kufsaday in loo guuriyo gabadhi waliba ayaa mararka qaar ku dhacdo la yiraahdo gabadhi astur adiga xumeeyay ha taas waxay dhiri gelinaysa in nin waliba gabadh uu jiclaado uu kufsado si loo siiyo de wasas ha oo fududaynaa aniga dambiilaha ha maxkamada saaray ila gabadhi aad xumeysay Soomaaliya waxa ka jirta gudahan nin gabadh soo kufsaday oo ama ha guursado ama xaal hoos ah lagu dhameeyo hadhowna noqdo wasiir mustaqbalka inna waxa laga yaaba in ninka loo dhibo qaybta xuquuqul insaanka laakiin hadii la dabagalo aan dhalinyarnimadiisi ama isoo weynba inuu case ka galay ay u dhawdahay Soomaaliya waxa loo dhiba criminal investigation department CID ka walaa ha ee dambi baarista nin soo dilay ama xaaskiisa dilay oo si kale lagu dhameeyay mag iyo qarin dibadana CID da ayuu u sareeyaa isaga dambi baara dambi baara Soomaaliya waxa maaliyadda loo dhiba wasiirka maaliyadda ama agaasimaha maaliyadda nin markii uu ganacsada ahaa dad fara badan lacag dhacay waa tuug caadi ah marka dadkaas ah waliba siyaasadeed dambiyada leh ayaa sharaf ku sii hela Soomaaliya oo inta qaar kood qurbaha ay ka tagaan in qurbaha waa macruuf ayuu Soomaaliya wax ka noqonayaa waji cusub haye waa waraabo xoolo ah Soomaaliyana waanigii dadka ku yidhi hadii aad doonaysaan in Soomaaliya wax ka noqotaan wasiir ama xal dhibaan maamulada Soomaaliya waad qurbaha joogtid marka ugu horeysa islaantaad weyn la dirirtaa saad u noqotay may islaanta baad dibadda ku dhigaysaa marka dibadda ku dhigto separate ma noqotay ayn baad maal daba tiriyo diyaarad baad ka fuulaysaa xaggana tagaysaa adoo tay dheersista dhinacan Mareykanka kiin baad leedahay islaantu ma maqlaysa maalintii dambe islaan kala telefoon soo dirayso nayaahe naadi odagaagi waad yaabisaa wasiir baa laga dhigay markaasay telefishinka dib iyo youtubeka video bars horta ninka ugu nasiibka badan leh Soomaali waa connect erdo suuf soo xoolo labadiina sida idinku waan maayo laakiin waxaan ka hadlayaa ujeedada wax weeye inta aan fahamsanayn in dadka khaladaadka sameeya in wax la siiyo Soomaaliya marka waxa ay qoroyinka halkaa jooga ee dadka wax siinaya in ay qofkan baa garan ku sii marka soo baara sida Mareykanka oo inaga sida Mareykanka loo sameeyo waye bal ci haya inta aan ka bixin waye niki boosaas uu ka soo qararay Kismaayo yimid Kismaayo lagu qabtay Kismaayo lagu qabtay arintaas uu dhacday waa arin Kismaayo booliisku muddo daba joogayna ninkii qarax sameeyay Muqdisho ka sameeyay ilaa hadda la qaban laayay horta waa markii uu wariyay iskaashi dhinaca dadka dambiyada gala islaafsadaan Puntland iyo Jubaland waxa uu xamooda in ilbaxnimo la soo ilbaxayo oo la isweydaarsanayo dambiyadaashi waxa ugu tageen meel xeeba oo aan meel iska jiminku ay galaan oo buur god dhexdiisa soo ku qeylaya ayaa ninka la soo qabtay si uu yaabay xooga la saaray ninka laakiin waxaan aad u helay wax weey ama ku mahadinay ciidanka police ee nabadgelyada Jubaland madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe ayaa telefoonkiisa ku hagay intaas oo dhan horeen ku ajir horeen aad baad ku tali wuxuu ku leeyahay Axmed Madobe inta wuxuu la hadlay ku jiraan ka bixino jiirada gala bidix
take left, take right, horizon straight. Yeah. Good ka. Lab kisa. Ah. Isay baad na basuud aadde. Wani ma inta hor shaqayn laba iyo toban telefoon leey. Ha. Ka tali bulsh house moodo. Ahmedo house wada. Mar dab waan qabanay madaxweyne. Marka telefoon ku dhigay. Good luck buu kulay. Bal aanu daawan horta. Daawash wanaagsan. Ni sheegaya in aanu soo qabanay Cabdirisaaq Warsame Ahmed xalay markay ahayd saacadu 6:12. Cabdirisaaq oo dambi aad u xun ka geystay Puntland, gabadh Soomaaliyeedna intuu faraxumayay xabad ku dhuftay, una soo fakaday dhinacan koonfurta, ayna daba socotay dowladda Puntland. Waxaa ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka booliska, Ilaahay u sahlay inay ku guuleystaan qabashada ninka isaga ah. Waxaana mahad mudan oo runtii mudan in la sheego madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo saacaddii hawshu bilaabatay ilaa ninka dambiilaha gacanta lagu dhigo aan marna taleefanka gacanta ka dhigin khadka ku jiray, oo isagu intaa hagayay saraakiishii howlgalka ku jirtoo lahaa meel hebla mara, meel hebla mara, oo runtii xogogaal u ahaa qaabka uu ninkan u dhuntay in lagu guuleysto. Muxuu ahaa qayb muhiima ka qaatay in la soo qabto ninka dambiilaha? Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland runtii. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Basaam oo ah sargaal ku qaabilsan saxaafadda dowlad goboleedka Jubbaland. Waan gartay taasna waa taa haye waa yahay nio buu waxaan eegi doonaa calanka Soomaaliya ayaa laysku haystaa midabkiisa. Taasa dhibaata jiilasha dambe oo dhan baa fahmida calankii Soomaaliya. Horta koobkaaga ma ku yili? Ha, calankii Soomaaliya waa kaa calo shaaba ku jiree wala sax calanku marabeen tusa hadda korba waa yahay calanka markaan wuxuu noqonayaa waa light blue. Waa light blue, waa blue khafiifa. Marka ina Soomaali ugu macneeyno dhalinyaradu marka ay mudaharaadyada sameynayaan dibadbax ay wax ku taageerayaan oo kale waxay la imaanayaan calan u eg bad rib inaga blue ha, laakiin midabadii halkan way kala duwan yihiin. Light blue waa saajiro blue caadi ah jiro oo moogta marka inagu blue unbayn ku raacnay. Marka midabku ma aha blue culus af Soomaali marka lagu sheego wa khafiifa. Marka waxaan ku arkay xitaa safaaradaha Soomaali qaarkood qaar baa isticmaala kaadi ama ninkii hadlay wax hor yaalla calankii Soomaalida aan ahayno wani mazair buu noqonaya dadka azair buu noqonaya marka saa u noqdo kii culuslaa. Marka horta bal calankiina barta midabku uu leeyahay maradiisana tosha bal dadka marka la dhaliyada dambe aan calanka saxda sawirkiisa tusna daa shoonaks waaye taasna waa taa wareexid weydiiye sirta dowladda imka dadna sirta lama kala qarsado federaalka sirtiisa ayay baa dadku xisweeyeen inuu tolo yaa soo sheegay maan leedo mantaba galay sirta dowladda ayaa bixiya dowladda waxa doonaysa inay sameeyso reshuffle muxuu ahaa isku shaandayn wasiirada dabeeto iyadoo aan isku shaandhayntii madaxweynaha ku dhawaaqin ayay baa maqlaysaa farmaajo xusoo wada ama ra'iisul wasaaro xusoo wada isku shaandhayn adigoo la war iska hadlayna markan maxay u biin ayay baa weega dambe isku shaandhayntii maqlaysaa Soomaaliland baa maqlaysaa siilaya sameyn doona isku shaandhayn waa dhacaysaa haye Puntland baa maqlaysaa isku shaandhayn baa dhacaysaa waa dhacaysaa waxaad maqlaysaa aan madaxweynaha intu goleysu sirrada la shiray wuxuu oranayaa warbal niyo talada maskaxda ku hayo inaan ashaabeen dhibtay dagaal toosa aan gol afku aan u guurno intan idaacadii wixii la gelin ayaa mid makhaayadahan jooga ku sheeg wuxuu leeyahay dawladdiiba afku u guuray way korraayaa marka waxaan isweydiiyey arrintan arrin waa faafinaya odayaasha baan soo helay marka sirta dowladda madaxweynayaasha tala anfacda baan siinaya marka farmaajow cabdiwaliyow axmed madoobow siilaanyow haddii ilaahay ku reeyahay xaafow haddii ilaahay ku roobiyahay waar waarow haddii ilaahay ku reeyahay shariif xasan inkastoo aanan afka mayga ugu sheegi karin lakiin kay uu fahmayaa kana uu yaqaano soma anigaan dhinaca kale aqoono waaye taladaas maxay tahay waxaa warka soo gudbiya wasiirada wasiirada xildhibaanada mas-uuliyiinta dowladda sida u gudbiya wasaaradda fican qabyaalad ayaa jirta qabyaaladu sida u shaqaysaa nin Mareykan jooga ayaa adeerkii wuxuu yahay wasiirka amniga
أنا بقول بالتلفون تروح له والوين هي بتبقى هذا ريوه مثلا حاجة حالك موضوع شمريها وضجنا وسكور رميها وارم كحل دون نحن إلى برتو وير كقانو أن كوجين بيد نبو وأن كاسان كقانو إلى شبلة وراح الله كسر ماي أروح تنبك سكور يا فيسبوك عينك دورت فضلك وير غاضية وير هم غاضي سدورت مر غدا لعبية وحوالي يا ولو حصل مرت دول دي كفكر ما يسبا مرتين الشباب تكورتي دقال السماي بل ادنكو افكين هايست او حدي اسمان انسان اسبدل دو قولي انو سيردو كتابات مرتين وقت وساسي كتبتي اد مرتين يدارتي اوفيا ويلا ايرتا دو خلاص هذا arimaha tolka iyo reerkiina ka hadal galaad nisirta maya hita calaw yani qofka loogu dhisiriska ka hadalka ula hadlay iska badaay ruuxta taleefan de arimaha dawladda ka sheekeyo ma ahay soo taleefan ku jira ha wasaas u ma miyana sameyn karin miyana sameyn karin wasiir ba tahay wiilada arta ku la soo hadlay de wiilkiisa salaam oo war ma gursatay oo gabadhii ka waro lacag u diro sidan yar markuu ku jiraa aan kan wax iska traan ma insha Allah khayr banoqon sa simple sigba si deenay ha sigba kor digay ki gashan diga ha aya mid xuseen ba la hadlay ha tan wax leeyahay niu gashan digi ha ciidan qaran iyo wax xaga xalkood maray haye waad ma ogtay maray ku inoo soo diray 13 mufaan booran ya shirmka diyaarad baan ka dalbanay ya maalo soo dhig ka dhebla rasaas baan oo kan turki waxa waxaas maalo waa arjunta la kiba soo qoreya turki waxa ka inaa rasaas shirmka waxa ka inaa diyaarad waa wasiidis mid ka soo qoreya mid buu hadlayaa oo wuxuu leeyahay warniyo ninkii maxamed xaashi wasiirka madaxtooyada ee Soomaaliland iyo madaxweynihii ama iyo musabbiix ha isku xiyi isku xiyi was tagaaleen tifam ku hadlay wal maadeer wal maadeer kiiba soo qoraya ha dadku baa warasanaysa waa run labadiin mowduuc wax hadlaan ba haday doonaan marka nin qurba joogta oo telefoon ku wareerisa adeerradood iyo abtiyaashood ayaa soo gudbinaya sirtii dawladda iyagoo facebook ka kashay iyagoo facebook la kashay marka dawlad socon kareysa ma iyo maamul socon kara iska ha soo dumad garab marka arintan dawladdu ka wantoodo arintan dawladdu ka wantoodo waliba de tafadar halkay weyn ilaah baa weyn in golaheed uu sirta inta la shiraan ay baraan nidaamka dawladnimo inaan waheen telefoono iyo facebook ha inta ma kale gudbi wada waye aan siyaasadda waxa ka turnaa somaha arin kale ayaan ku dareenayo bini'aadnimo bini'aadnimada Soomaalnimada oo liidata xaga bini'aadnimada waye waxay isu bixiyeen laan dheere iyo laan gaab laan gaab ayay nin tirbad reerkiisu iyo nin laga tirbaday waye ninkii ku faanay inuu tirbad reerkiisu ayaa doonaya inuu wax walba eex qaato laan dheernimada ku qaato ninka la leeyahay laan gaab ama reerkiin waa tirayay in la sii xaqiro oo xoolihiisa iyo xaqiisa laan dheeraha la siiyo halkay ka ahayd ninka laan dheerihi inuu faano oo yiraahdo anuu laan dheeran hayo ninka laan gaabka hal la siiyo wixiisa wasaas dhinacii xumaa ayay ka qaateen habka majority iyo minority ee caalamka ka jira ee xuquuqaha loo kala ilaaliyo waaye taas waa taa lixaadka dadka iyo Soomaalidu waxay kala marayaan arxan daradii ugu xumayd aad isku dibay haye wayadii hore imiga waba iska dhacday oo yariyeen ninka curiyanka ee dabada ku guuranay iskuul balma geey jir inna lillahi qoyska marka qoyska laga soo bilaabay oo la jiray adu curiyan ba tahay iska fadhi kuwa kala marka ila jaamacada soo qal jibinay ninkii uu caafimaad qabaayo naxdin buu dhimanayaa soo ilmihii yar markuu arko kuwa uniformkii gashan oo maal walba iskuulka ka imanayo faraxsan isaga dhagahal haye keen dhalay iska bilow kuwa iska ilo ninka curiyanka maxaa leh shaqadaadu waa inaad kaba iyo tishid meelahaasi leenu briis iyo xulu doonaa moqta kaba tolo mu noqonayaa soo baasha ku dhijin baarka samaxaad kale dhacdo waxa farsamo deen ilib masarif moqta lama oranayn curiyan ba tahayo lacagtaadi nolosha iyo dukaanka ka qaadala ma oranayn istabarno walle waxaan habarno walle maskaxdi laga dhisi ma maskaxda laga dhigiya ka indhahaala iyo ka dhagahaala dad waan baa buu haystaan baa baa ku ciyaara lama hadlaan baa waaye aad ba xuquudas u dhin waaye waxa intaas si dheer xuquuda binaadnimo ee ay ku tumanayaan Soomaalidu waxa uu si dheer waxaan caalamku isticmaalno ah
naanay su'aad xun oo tilmaamay inta qofka oo lagu yiri waxa la leeyahay kale awro war uriyay ku soo fariistade nin adiban waxaan subax leey war tur haa halkan alaabta iga soo qabo marka asagii waa ku khasbay ma hadii mujtamaa oran ay tur ugu yiriyaan wariga daay damaanad kuma jirko dhagoolki maanta maartay ku oranay dhagoolki indoolki ayaa sida yiri waaye Soomaaliye meshan marayno wax weey caalamku waxa ka taliyay oo madaxweynayaal soo noqday dad dad curyaamina oo naafa Mareykanka ka bilaabnaa nin naafa madaxweynaha ka noqday nin wari ku yiri wari kan la xad kale in haysta muxuu ama ama laan garaha ma jirto halkan marka dariiqada maraysid binaadnimada priority waxa la siiyaa dadka disabled ka ee saaran kursi wheelchair-ka meel gooniya oo dibacsan ayaa la mariyaa guri kasta iyo building kasta oo business ah waxa loo sameeyaa meel baaskiilkiisu u mari karo waa awood leeyahay parkinga meel gaar ah parkinga isaga priority la siiyaa meesha ugu dhow meesha markuu iska furayo guriga meesha ugu dhow ee la siman dhirkiisa ayaa bir lagu qabanayaa dadko dhan baa u baneenaya markuu soo gal qofas ixtiraam baa la siinayaa ninka halkan ixtiraam ku leh xaggaas dameerka xukuma doona dulku soo gurguranaya waye marka saa lagu yiriya riyankii kale magacyo xun awro kale aan Soomaalidu waxa aan ku leeyahay wax kamid yasiin waxa ku leeyeen afweyno afyero sandero dhagaweyno okay qof markuu dhashay yaa weydiyey dhagax miya lagu yiriya mise waa lagu waweeyay yasin yasin wa weeyahay asrkii la isku arko wa ishii la isku arko wa abuurti ilaahay abuurti ilaahay marka riyanka bacag looma waayin aynka wax loo yiri marka waxaan leeyahay hor dadka abuur ebe in lagu ma sheego waxa jirtay okay dhinaca guurka ninka la xad kali maxaad maleen war haduu nin la angariyo israada gabadh oo qurux badan oo shaqeysanaya gabadh la shaqaanso haddii ay xitaa raali ka noqoto hooyada boorsa kalugta lama xadfaysaa kan waxaad noo keentay kan isaga meel ba gaari marka gabadh lug leeyo doontaa isaguna agu ka doontaa waa dhibaato okay gabadh lugta ka yar dhutinaysaa laa ilaahay baa abuurtay iska leh ayaa hadii aad guursatay kiil cusinta wuxuu oranayaa marka cuntada soo dhigayso war gabadhu maana mooday mise lug bay ka dhutinaysa taadu xitaa soo galaya iska daa tiisa marka faduushuna way u sii dheer tahay dhibaatada loo geysanay saaxiib yaal gabadh baa waxa guursaday nin ilaa ilba u bid qabta midna way waxba kama arko waa nin shaqaysta oo qurux ilaahay u dhaliyey gabadhaa quruxda badan ee yeeshay ee danta ay wadaagaan ayaa loo quuri laayay dabeeta jaarkii ayay ammaan ka weyday dariskii islaam walbay tuu sawirto muxtaraam na waxaan ku weydiiyey gabadh yar qurux badan baa tahay kan ishaala maxaad ku fashay markaasay tiraahdaa inuu in hebel waa inuu wanaagsan oo naa wanaaga ma hayta boqol indhihii wada qabaa magaalada jooga way ka tagtaa wixii baa gabadhii ku batay batay maantii dambe saddex dumara ayaa u yimi waxay ku yidhaahdeen su'aashan bay weydiiyey nahorta waxaan ku weydiinay inuu yaro fiican qurux badan baa tahay ninkan ishala marka gabadhii waxaan ugu xitiray waxaan idin weydiiyey ninkan aad sheegaysaan dhinaca isha bad qabta ma ka istaagtay weli xaggan isha lumad ka istaagtay which means taa macnaheedu waxa weeye qof kasta xagga wanaaga ayaa laga istaagaa haddaad xagga xumaantiisu aad baarbaadid dhibkaasi leeyin marka in kale isugu waayan wuxuu ku leeyahy inuu hebel waa nin fiican ah laakiin waa dadka khuuriya hadda wixii kale oo dhan wuu haagsan marka ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay horta markaa isu naxdaan oo aad idinku isu arxantaan oo kaa curyaanka iyo kaa lixaad kale aad u naxariisataan ayaa ilaahay idin naxariisanaya markaasaa roobku idin da-aya dhibaatadu istaagas waxaad abaarahan uga bixi laadihiin oo aad eeg nin dadkan soo cadaadiyey oo hadda xayawaanka meelnaa gelin dabeerahay se u garaacaan iyo bisadaha iyo waxaa markay soo cunaan ayaa haddana waxay akhriyaan roob doon sida lagaa aqbalay waa adagta adigu hortay soo sax wari qolada intaanba ku deynaa kolley inaga qaadan maayaane waa yahay taasina waa taa arrin kale ayaynu eegi doonaa oo dhinaca qoys burburka maxaa
قبلها يو ليش الصومال سفر عنه فرينك أيه الحركة ما أنتوا حركين دونا إن أنا عدة بس فرن بق فرينك ويرى الناي كودي وارن لوبان يا ها قبلهم أحد بينور دقيستا ها قبله تاون وين دبيسين دونا وارد دبيسيتا ويا مربان سياسدي إذا كعلنيه دبتي وحن وحن يدقين يا بايد أبو هاي خروه أنا جيت كل شيء إن لبوري إنه قرني أو مدي أو قسم أيه إنه صور من دونا منا بايد أبو ها إن كي بايد أبو ها أيه هوسي بلابي هاي دبتي ما حمودي استي بل إنه هرت إنه برش شريف شريف حسن نكاليرا وساس ويا مركع كذب أيه واحد بايد أبو كتيره إيه دونا وساس أنا لفتي غير بيدا بو، أيام ده هانشري. أيوه بيدا ما تكلم. ما فهم لكن إنسوا. أيه شريف حسن. وحلا دورتي سنة كي لابد يكون أفريتون. أفريتون كي ها. وحن نقضي. قدوميها بارلمان كمر. أيه. وحن نقضي وزير كمالية دمر. دولتي كمل جارك ها. كمل جارك. وحن نقضي مركل وكل نقضي. لكن مالية دمرية. أيام بعدين قدومي بارلمان كمر رات. كل نقضي. أود أنت عليك. ayuu soo sameystay wuxuu noqday imkana madaxweynaha ha galbeed maxaa konfur galbeed ah southwest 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 way afka somali waxa ku noqonaysa konfur konfur galbeed galbeed horta siyaasiin somali waa ninka ugu nasiibka badan xaga nasiibka jigooyin soo helo ha aad ma sida marka aqoonti soo gali doona ha ila alamtar horta ayuu quraanka gaaray أوريان كروشي كروشي القرآن كروشي آه كيس عم مور دمين لكن إلى عالم ترى أنت والله بقى أيه أسكول كاكل شغال اسمه تعالوا نبري بنا وياه بري مركي عبد الله يوسف الله يرحمه دورني سجى هو هي نار تمك ودارني مدحوني بلا وياه سجى دارني سجى دارني سجى بقف يو عبد الله سحلي وياه الكلام ده فمنه صدح صنوات عيونك قبل الله باي بكول يشبه الله حسين ومضحكة وياه صدح راس النضوض بعد بهرتك وما هكذا مبكت ما يستعجبه ما يستعجبه هي صدح راس النضوض وحب بعد بفريستي الله تريا أفر إيه تدبات المعلومات أفر إيه تدبات المعلومات كل فدي الفدي صدح صنوات وصدح صنوات من حولك ها هي سنة كم مسا معلومات صدح بقوليه صدح بقولي يشيل لح يشيل لح سنة كيبا سنة كويتا سمعت مركا كل معلومات أيه كديم كل معلومات ayuu kun ka maamud u fariisay 74 days wala hawl wala brodi bar wala brodi bar markaa ayuu saddex sanood ay ku fariistay yaani waxa weey kuma hakado baydhabo waayay wuxuu aan u arraa muqdisho nairobi iyo dubai wuxuu degan yahay madaxtooyada oo compound-kaas dhismahaas weyn waxa ilaaliya ethiopian seglftis iyo madaxtooyada mesh uu degay compound-ka uu degan yahay deganka ma dhaafo kumoreeyo bagalada magalada ma gudeyd magalo koonaha oo madaxtooyada ku taalo ayuu istaagay ayuu gala ka baxaa caawi habeen dib u saxay soo dhaafay muqdisho taga hadana bisha dumo noqda waa kan madax xuseer galay oo noqda waa soo noqda sharif xasan ha meesha uu galo bay dhab ma ku tago ee madaxtooyada waxa ka soo horjeeda cusbitaal cusbitaal ay dad reer bay dhabi ay digi ay ku jiraan qaar kood dhimanayaan aad u litan guriga ma galin imi dawo haystaan iyo ورب ما هيو وبلي كسور كذا إنا لله ولي مجلين هي أسبتال كاس ولي مصابقا مصابقا هي شريف حسن وانين كوش قيستم دحين نبدأ وين نبديس مدحين نمدن ايا قارن اسرع هذا دت كاغ او شقي اي قارو حسرا هذا مغع كويلو مغع كويلو قارن او حسان مال كسميس ها كاسو وكيه سو قول مال كسميس تو قول مال اي اي ور وديركي wuxuu ku gorgortamaa 70 xildhibaan federaalka buska haysta ayaan u haysta buu dhahay oo digdiga marifle ka soo gala 70-tanka uu ku gorgortamaa marka mooshini maadaan siga loo taga jaal madaxweyne anuu 70 imaam xukuma xisaabta ma bixinaysa oo 70 geey ma ku codayaan mise ra'iisul wasaare ayaan xaq isoo leexda marka mabda ra'iisul wasaare iyo madaxweyne shaqadiisa ma soo wadin aad qala qala lacagta intee weeyey hotel waa weyn ha ayu kuleeyahay iyo hanti kenya kenya nairobi haye waye waan min ha laati sa uhra siyaasad kasta oo wax ku noqonayo milyans ama malaayiin dollar ayu ku kharash gareynaya
هذا لا تكتو إن أوح نقضه أوح نقضه لكن سلوك على وسمين ولي توان دولار شيء بار بعد بلغة ديسيو مسمين شال مدو حين توان دولار بكوس هذا كان كان never accept قرقة ونك دباتي سنة هي ورقة دباتي مدو حين كحيان مره هي وسيره وحلي يا هي كنتن وزير كنتن وزير مشار مقاتل هذا ايه من لقى بيقار كامر كنا بده حلو حيل الله يكسر كامر يسوي ما داعي مين بده تلفون طري هاي وليه بحوش كسي وردي ها بقول يا فرتن ويا حل ما نظر برمك ورد اللي عندنا قبل شن مركز انتم ليش تبغوا اي وحكو ترتورا ويا نفتي نو فريس ها هي هدبا انا ترين سوده في مغلش ام كي كان حل ما نظر After 3 years, I have to make sure that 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 aan hanjibaad ayay sharif ka soo ayay sharif kii kuxdis hadii aad inaan ka noqon waa la idin dilaya somalidu waa dilka halka ugu dambeeya ka $10 isku qabtan somaliya haa ku dilaya wuxuu ku soo qoraya waa ku dili doona hawl kale way garay ma jirto sharif kii intaan ku dhaafna sharif kii intaan ka gaar ka dambeeyo ku soo qaadan waxa uu reeyna waxaan ku codsanaa inuu marka dambe uu eego arrimaha kale ee ku soo qoraya waa yahay دور شوينكا سومالا ميون توناتو ميو بورت انتنا دور شدة تيجي أي واحد إيج دونا وصل دور شدة يون وانا جيت كل قبيلة دو فراك بحدي فراك بحدي جور سو عند دونا قرمين مركا وسير ردا قاركود مركا الله ينيا حسب وكل مية أيام قاركود قادم إني قبيلة كهلا وزير كم دحتو ده دو قبيلة كهلا أنا جاي مرد بتو وحنا قلنا يا با وزير كتعليم تمرك قبيلة كهلا أما وزيرك عثمان مركو ها وزيرك عثمان مركو قبيلات كهذا هذا سوريلا وزيرك عثمان كهذا قبيلات قبل وحورانية إسلام تن فلبي بدك صار وريه بله وإسلام تاكله هاك فدي صار صار قلية هوي ترى كون قنص طور طور دعلا كان عيالك أيو برا يا دي قبيلة دي قبيلة دي ها وزيرك عيال دم بقوله دي كان وريه بله وحبش لك صار الله وزيرك تعلمته أي سوء مركل أصول نقض أو حسب جيس أو الله يو عبد الله دير عليه عبد الله دير بورم متي هيه وريب بورم هيه دتك أنا بسوي عليه كاريجي هيه إنه قدر غير هبل ها أيوليه سوي ليه مركل هو حسب كم إنسان نقول غير هبل فوائد بوضان ما عنده بحاجة غير هبل بابك سيدرن قارو أرضي وآه وتم على هذي تا أوفر بضم وبرت إنك هذا عندي ديسيبل بلك هذا ديسيبل عبد الله دير isku sheegi mayno gobolka awdal xisbiga kulmiye waxa keenay nin habar cafaan ah keenay oo dacar ba keenay inantii ka soo baxday inanta kaliye la doortay ee ka soo baxday xisbiga kulmiye beesha habar yusuf ay hayd ikraan haaji daawud warsame magay ayaa hayd حجرا مستقبلك وحين قوان سنة إنه هدين ناي بيرا هبر عفان إن مستقبل كينا السياسي وكجرو حزبك كل مية وكا هو نكي حالي ديس الله هو مين في عمك وضعك وانا وزيرك دين ما يلا وزيرك قبيارة دين قبيارة دين تعليم تلين تازكو في علا ها يا ها بلنك هصول الله إلا امتحانات عيالك صح والله غير هبل وانك قريب وراه هبر عفان نبرون بقس نبرون بقس والله وان نبرون بقس وهي انت كل حبك رماين الله وسهلا دور شنك من تينا بابا بابا دور شنك عدمة وهي سنين تو برية ايا دور شنك اي سوسة دبر عيا بورتا نيوخ بشدة بضبع عيا هي دات كله كونفيس ها اي قال اي قادم هي هرجسد اي سايو ما انت كل ميه اولينين والله لو كان دمادي وا كل ميه دات كل ميه ميدان ها هي ما انت اولينيان
حسبي ايش هيك وضني ووضني وضني ما انت وعد هرقيس وعد وعد ما انا مش هات السوق طلعوا المركز ليش حكونين بالهرقيس داو السلام صور اوكي دسكي بان ايه هاد بس مين ايه مركو ورسة هداد قاري ويرتي واسوق شد مقالد ووضني اي ما انت قول ليه هداد كوفيدي اما عالان كي وضني سلم بابرك ولا جاتشي سيدي عيارتوغو بربع عليك قدعة يقول على الشيكات عيارة دبيتو مركزان إبسين سا مركبة بيجي مرد كوفيد وضغشان سا ديد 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 مركز تاقيرا ودين ومتيه دي دي نفا كلها قشان كل مياه صوحة راي بريد حسن وروا نفسي سا قولد الشيكات وكوري ريما مثل بريد بالورسو قولي وريد بعالكم بالليل نكي كل مياه باح الليل نيو بكل مياه صوحة صوحة بيب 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 اوكي نفتح بالبال هي دتك اسو صوبح هي مركو ورسه كاربون سيستم كاربون مال كارك اولنت انجل بس انت تشيد بس واو بلا كارد او بلا كارد عند اولين سو عند كارد كسيتي ما عند علن كسيتي دي ورتس خو باين بترين لا سي او لا برو سي لو دورتو او قال بو هسه كارد كدي قاتل حتى ان مراد اي دم بتاي اما لا توغنيو وحين هو اي سنه بكل كارد قاد ما كارد قاد ما حقيقه سلاوي هي انت اذا ما كتاي نبا لقبتي هي قال لي سوطا هي نمن بوت بوليسيتو بنيرا ها مركز سيرا شوف ويستاج انما على مستا هي تروح اركن وير لو سوقا هي شيك حسبي اتاكر سبيره مركز حسي هدا تاع الكلميه ارمي وطني نقاندي وي مرايد دهره يا ادي ابراهيم كلعه هدي اتراهيد وطني أرمي كمية نقطة. أيه. أرم حاسم إنسان. أيه. مركب عيون وران ودي محاط كل سنة. آه. حس بيا نوشة. آه. وار وعد بنا هنو. مركب سين وعد بس مسكين واسك صعني. كده حبيبي اللي بيجي. ولا وعد واتكم حسن سوا. ها. مركب حرب يسح ده دروس قارية أنا لا يشبي. أما هذا هو حلوين. عدي كارت ما دبوا ظهر سمنش. أنا ونن وعد بنا. السلام بالقدر يا رب. مسكين سؤال ولا. مسكين بتاعه. ها. أيه. مركب حوش هسا كجرتا مقالدا هرغيسا واساس حسبيادي اي نوح ايي دونا دورشاد مركا دالو هورتا حالكم على كويس توحي لا كولمان غوديدي دورشين غوديدي دورشين ونه هورتا غوان با امكن سو ساري هيه ان غوديدي دورشدا ايا waxay sameeyeen internet ka waa la jari doona ayay هيه سي انت دورشد صوت هي ما انت دورشد ما ما هكلا با سي ان ليب لوكين وان انت كو هذا سربا انت دد اي يا وتوري قاربا مركه وحن او مارتي بروباغاندا او اسكو ديرا سمين كريا قاربا حتى وحي سمين امك اودد انا هدان فيه بالله فيه برو وين دغالنا خير هبل وين ولا نكرو بنتي خيرها ما هبا لكن وحدوني فدمو انه كل حبورو ها انا وخا لي سودري ترى بصدح عضد او سمالانا او انو ان اند ريجكت ارنكا وان ديدي وان ودا دبولاي وان اركا اني فيدما كيهين ددك ددك وحن سمينيان ايهين بين ابو ها او ليهين ريهل بس سمينيا ريهل بس سمينيا marka waxa ay ku meereystaan maqsad marka la qabtaabay كونغرس قاعد ها مركا اركان اني ليتان اي قبيلك دتك اسكو قاعد ها زبرد واساس اوكي هي وحا ليري انترنت كي ها ايا ايا لتوچنيا هي دتك با ودا سوشيال ميديا فيسبوك وحا بسو دغه ها سي انا حو سو دغه ها اسلام هذا البدن ها ايا وحا ليري اسلام هو وحكا هذا نيف نيف بغلط هي مركا لبا اسلام بس شكتو حتي ما هي هبله ما مقش اسلام تي هبله ها النف خلاص ما مركا وحا كنخدي اي ما خلاص ايتها وابطيو النف خلاص يا غير هذا يبوغدي وادي ارك مركا النف لقوا وادي دي من دي كان قاعد ديكسي صار ملح هذا تشارلوت هاي غير النف شيء سي حكر مس بدر مسا كنت شويه مركا كل هذا وابتان وايو النف النف خلاص ومرخي حرقي صد حضره دورش غلي حال بري وبعدك ودلاي ها مركب الانترنت كلا غيره ها وحي شيغت بها ويدا اركاس اد بنو رياض افاينكا كوميشن غدي دورشوين سعيد علموسي ايا انو شرحيا بل وحا اي كيهلين اما سيده وارسدين ان انترنت لغويو لغويو اه داوشو ركع وبنايو أداء على كؤوسي
waxaan go'aan ku gaarnay amarna ku siinay shirkadaha in waxa loo yaqaan social media ama baraha ay bulshadu ku kulanto ku sheekaysato in la xiro muddo oo la hakiyo waa hakin ee gabi ahaanba lama xiraayo taa commissionku haddaanu nahay go'aanka waanu qaadanay waana ku amaray shirkadaha inay go'aanka iyaguna ay fuliyaan wayna nala qaateen way taas waa fayanku hoos haye unadaa ka waxaan siri qolada commissionku iyagu hoosta ka dhuuqayaan dee iyagu ha facebook oo waxaan siri demay shaqadoodii baa ilaan ayaa ku xiran moos marka internetkoodu hoosta ka dhuuqayaan hoosta ka dhuuqayaan hadaan cid ugu soo gaban dee aan oran bal mar noo yar dhiiba ha wafay password ka xamaasay iyagu waa ilaashadaan ha marka passport koodana qolada commissionku waa in marka ay dadka weydiista ay ila password la siiyo ilaa dadku asxaabi ehel boolay wayna ilaahdaan passwordku waxa weeye horta ode horta oday horta oday horta oday horta oday kasaa marka kadib ayaa lagu siinay qoladaana inta ayaan ku hadhina een xisbiga kulmiye wuxuu meel dhigtay in ay way doorashadii qaadeen oo is siiyaan hadda marka imika waxay soo saarayaan sidii ay yeeli lahaayeen maamulkoodii iyo nidaamkoodii iyo howlahoodii casimadii is aragii kulanadii ay sii samaysteen qoladii mucaaradkuna iyona waxay meel dhigteen haddii laga adkaado waxaa samaysteen waxa la dhahaa nus dambeed odayaal ama guddi in aanu madaxweynuhu cabdiraxmaan ciro inaanu hadlin haddii misan la dhaco laakiin raggani ay guddi u hoosha ay samaysteen taasi waxay tilmaamaysaa inay yar baqeeno shaki haddii niyo laynaga qaado maxaanu yeelnaa kuwan kulmiye may samaysan haddii wadan ina khiyaamayso aynu samaysano guddi arrintaa ka hortay tamay oran iyagu waxay sii sameeyen guddi istaba dowladdii inaa lillaah haye waa dhibaato enemies anaga sa waxa iyaduna jirta gurbajoog halkan ka tagtay maraykan ingiriis oo u tagtay xisbiga wadani oo doonaya inay observers ama muraaqibiin ama korjoogto inay noqdaan xisbi kasta xisbiga wadani bay leeyihiin raggii halkan ka tagay maraykan oo dhan ayaa ilan dhalinyaro loo kala oo maxalli ah ama dadka dee burco iyo gobol ayaa dee la qoray oo shaqadaa galay oo waxay noqonayaan muraaqibiin $100 oo mushahara ayaa la siinaya niman ba halkan ka tegay markaasoo waxay dhahaan ku doodeen annagaa muraaqibiin noqonayn dabeetna ciyaalka baa laysgalay qurbajoogtan aan waxba kala garanin ee dhaqanka annagaa usoo jabnay annaga kaadi usoo cabnay ma haddii boqolkaan lagu qabsanay dabeeta xisbiga wadani ayaa ka tashaday tala ajiib ayuu sameeyey kulli wadaa.